magacaygu waa aadan xasan madowa mc ee kala soo doortay dhirta ahna gudoomiyaha guddiga caafimaadka garissa county assembly maanta oo taariikhdu tahay 18 bishii 6 2024 waxaan maraynay sharci assembliga garissa county assembly oo loo dhaho garissa county health service bill dadka bulshada u shaqeeya loo yaqaano community health workers ama community health promoters oo muddo badan ku shaqeynayeen si volunteer ah ama iska ah ayagoona wax garab haysanin biilkaas maanta la mariyay wuxuu awood u siin doonaa dadkaas in tababar la siiyo ee bulshada ugu shaqeeyaan qalab ay ku adeegaan la siiyo sidoo kale la siiyo xoogaa kaalmo ah oo ka imaanayo dowladda sare iyo dowladda hoose labadaba qiyaas ahaan kolley sharciga qeexi doona qiimihiisa laakiin magac la mishaar maaha magacaan waxa la stipend waa taageero un lagu taageerayo shaqadooda inay ku fushadaan dadka ayaga ee bulshada ay u adeegayaan waxaa ka mid ah dadka deegaanka degan baadiyaha inta badan waxaan u maleyn 500 qoys oo walbaba 2 qof ama 1 qof u xil saarnaan doona dadkaasoo qalab wataan oo ku wareegi doonaan bulshada meel walba ay joogaan soona sheegi doonaan qaybaha kala duwan ee dhibaatada caafimaadka ee dadka uu qabo ka mid yahay ilmaha nafaqadarrada heeso dadka bukaan socodka dadka waayeelka xanuunsan dadka qabo conditionka la yidhaaho xanuunaha la dhaho conditionka amasana dhiigkarka iyo sokorta ayagoo qalabkii lagu cabirahayna wataan dadka ayaga waxay u fududeyn doonaan qaybaha caafimaadka ama facilityaha jiraan inay ka caawiyaan dadka inay istaal ku soo xirmadaan oo istaalka ay toos ugu xirmadaan sidoo kale ilmaha aan talaalka lahayn way soo robot garan doonaan oo warkooda keeni doonaan si ilmaha naftooda loo talaalo maadaama biilka maanta amarinay wax weyn buu ka anfici doonaa garissa county si guud iyo si gaarba dadka deegaanka baadiyaha degan biilka asaga waxaan u maleyn lama kala harin membarska garissa county assembly aad bay u mahadsan yihiin 100% guddi caafimaad ahaan garab weyn bayna siiyeen asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu anigu waa maxamed sheekh mca labasiga laga soo doortay sida jaamaka uu sheegay qaanuunka maanta aan marinay qaanuun anfacahayo waaye guud ahaan garissa county garissa county istaalada weyn ee sub-countyaha kasoko waxaa jiran dispensaries waxaa jiran maaragtay tuulooyin qaar oo xataa istaalo aan qabin marka waxaa jiran dad volunteers oo in muddo hawshan u taagnaayeen oo ka shaqayn jireen arrintii baa la sharciyeen hayaa oo nidaam loo hagaajin hayaa nidaamka la hagaajin hayaana waa nidaam dowladda hoose iyo dowladda kore ee iska kaashan hayaan oo xaggii xagga walrabo inay dhaqaalana county ka imaan hayo iyo dhaqaale kalena ka imaan haya meesha oo isbitaal rabo in lagu kabo training la siiyo ku filan qalabkii ku shaqeyn lahayn la siiyo ayna ku howlgalaan hadduu alla idmo qaanuunka hadda maanta waan marinay marka la mariyo sida maaragtay nidaamka ah waxaa loo gudbinhayaa governorga governorgana waa ansixinaya wuu saxiixayaa kadib waa lasoo daawici wuuna dhaqangelahayaa waxaan lagu wadaa hadduu ilaha yihaahdo financial iyagan bilaaban hayo sanadkan hadda bilowday bishii 7 wixii ka bilowday inuu dhaqangalo 2500 oo dadka volunteerska ahaan jireen weligoodba soo bixiyeen oo iskood u shaqeyn jireen oo ummadda u shaqeyn jireen yaa rabnaa in lagu bilaabo oo dhaqaalahaasna ay ka faa'iidaystaan ummaddana ay u khidmeeyaan sida horaan ay ugu khidmeyn jireen ee u khidmeeyaan dadkaas hadda yaa la howlgelinayaa meelaha hadda targetka la saaray 250 maxaa waayey degamood oo tuulooyinka yaryarka ah isku jiraan iyo magaalooyinka isku jiraan 250 laakiin waxaa lagu wadaa in la ballaariyo oo ilaa 350 iyo qiyaas ahaan la gaarsiiyo budgetna lagu xisaabtamo hadda laakiin 250 oo min 2500 oo qof yaa lagu wadaa inuu ay howlgalaan hadduu ilaah raado sida ugu dhaqsi badan bismillahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maanta waa maalin fursad qaali ah oo tusaysa dadweynaha garissa degmadeena laga soo doortaba fursad qaali oo waqti soo socota waxaan u mahadcelinayaa wasiirka caafimaadka oo taladan aada uga soo qayb qaatay siduu noo sheegay guddoomiyaha chairmanka assembliga dhanka caafimaadka
dad badan oo membarin oo ku takhasusay takhasus badan oo kulaha cilmi badan oo xagan caafimaadka iyo community health process ka ya garab weynusi waxaan u maleen maanta dad badan oo ku takhasusay qaybta caafimaadka oo nala shaqeeya sida tan irtan ayaa member ka arisa especially elected our sister Khadija oo aad garab u siisay chairman ka odowa sida arkaysa my brother abo majority leader maanta waxay ku qasabtay ilaa xilliga na soo gaarsiiyay inuu biilkan maro waxay cadeynaysa waxyaalo badan oo maanta naga maqnaa inuu noo fudaado dhalin badan oo frontier waxaa jir jirtay ku soo rafaaday haddaba gadgetka national government ay soo bixisay xambaarsan oo aan helin wax gacanta laga sii oo promotion lagu subi stipend la dhaho taasoo tusayso dhalinta maanta wax yar ninka gadgetka hadduu wato nin baadii jiro geel raaca iska warqaba inuu bresha qabo inuu skoor qabo ayay soo cadaynayaan si uu naftiisa u ogaado uu caafimaad u sii raadsado taa waxay fududaynaysaa nimanka frontier ahaa muddo dheerna frontier ahaa 2500 oo dhalin oo ka faa'iida maanta caafimaadkan u fudaysa dadka tuulooyinka jooga nin waa iska socda baadiya iska socda oo geel iska daba socda bresha inuu qabo skoor aan qabo isagoo garanaynay yaa maanta loo fudaynaa tuulada u shisayso ka bilaabato xuduud ilaa hamey dhinacan huluuqo Garissa county intaba way joogaa 2500 oo dhalin ah oo ku xisaabsan 250 center oo meel walba meesha caafimaadkoodu ay soo report gareynayeen hadalkayga intaasaan ku soo koobi waad mahadsantihiin fursadahan qaaligana sidaan maanta assembly-ga saddexaad fursadooyin qaali oo biilal isku daba xogaan ayuu keenayaa marka annaga dadaalkan wadna dadweynaha inaan ogeysiinana waa wax meesha ku jira salaam assalaamu calaykum ani magacayga waa meeshuwa khadiija waxaan ka mid ahay guddiga baarlamaanka qaybta nato caafimaadka horta maanta mahadda ugu weyn ilaahay bay u sugnaatay ilaahayga seeto noo suurtageliyay biil kanayto maanta inaan marino countiga Garissa county assembly ani intay walaalahay sheegeen kuma noqonayay maxaan rabaa wax yar dajani biil kanayto uu soo qaatay inaan wax yar aan dadka u faahfaahiyo horta arrintan la dhihi community health services maxay bilaabatay sanadkii 2009 waqtiga ayada devolution ma jirin before devolution bay ahayd soo waqtiga ayada community units-ka countiga wax yar baa lagu bilaabay marka dambe devolution ay imaatana under that time his excellency governor Nadiif iyo horta aad u sii ballaaratay waxaa mudnaan mudan inaan meeshan aan ku sheegno biil kanayto the second assembly wuu imaaday laakiin waa hor uu u socon waayey caqabada kala duwan daraadood buu hor ugu socon waayey maantana alxamdulilah labada biilba kii FIFna baan horaan marinay kanna maantaan marinay marka ani maxaan rabaa baaq inaan u diro Department of Health annaka haddaan nahay county assembly waajibkayni waan gudanay wixii legislation oo loo baahnaa waan marinay marka inay sharciyeeyaan oo inay fuliyaan implementation-ki ayagay u taala annakana haddaan nahay committee iyo county assembly ahaanba insha allah oversight baan ku suubinaynaa sidaa uu ogtahay arrin la dhihi maxaa jirtaa universal health care universal health care maxay culays badan aada u saartaa services inay health services inay meesha ugu hoose laga soo bilaabo marka meesha hoose laga soo bilaabayay waa the community health services inay dadka nayto si fiican ugu shaqeeyaan oo shicibka ay ka buuqato serviceska nayto inuu jiro midda labaad rabo inaan baaq ugu diro Department of Health maxaa waaye dadkii horaan sii shaqeynayay oo iska wax u qabso ku shaqeynayay volunteers in la siiyo mudnaanta ugu hore maadaama hadda dadkii wax la dhihi stipend la siinayo oo ay isku dirsanayeen oo dowladda sare ee countiga dad cusub inay la keenin oo dadkii hore sii shaqeynayay iska wax u qabso ku shaqeynayay in mudnaanta ugu hore la siiyo yaan codsanaynaa magacaygu waa Maxamed Cabdifaarax MCA-ga Dadaab majority leader Garissa County Assembly awalan waxaan mahad u celinayaa horta Ilaahay kadibna waxaan leeyahay baarlamaanka oo dhan ayaga mahad baan u celinayaa kasoo bilaabtay speaker-ka ilaa ee members oo dhanba runtii arrin muhiim baa la sameeyay waxaa kaloo haddana meesha raayay inaan mahad ugu celiyo hay'adda UNICEF iyo AMREF international qaynuunkan asaga hadda laga hadlay muddo soo socday
كسو بلاوتن إيفاشا إلا مومباسا هوتيل كان إنجليش بوينت مارينا ليرهدو مومباسا كويالو إسفرانسيسكي سي يسي لورد غنجلين لها يسي تدوينها لو قدمين لها من ليه داي مانتا إله صاف جري وحونو كل ما ضي سي سهلان قرني والبكوفة ميكرو سفاء ديجي لو تلقلي يسيد لو تلقلي لقود غنجلين ريغارس مركو حلين هاي قينون كا أساقه ويدنسو غاري دونا حوغاش غالين بو اسكواتا لكن ويرت هاي العق لمسين هايو حوغا عن كديب ما كل يجير هيا والعقوين يمشار لو غراي مالها لكن دادكو قادة يفربضا وحدو يكرتا دادك اذيق ماشا سيتي كو سمينا ين حقا قوبت عافماتك إنا بحوغو كيه لجيرم ويكوميريتي سابي اسكاها جن جرين مستددوين او غرقار جرين هذا هو لغو أغان هيا ترينين فرابضان يتبر فرابضان بالاسين هيا حوغا وحلو ديوا متغانا ألاب لغو تلقري شي باريال ومتغانا لغو هرتغو تدوين هين أغادان إن متغانا أذيق عفمات كوين هدي قاري كرين إن باريتان سيد سهلن لغو سمين كان عرضا متغانا هاد أغن تدوين هيا أدو ديبايان سيد دي كركا انت لا متكبه marka waxaan leeyahay aniga ka shakhsi ahaan dadweyna waxaan leeyahay sharciga asaga iqeyninka hirgelay in la soo dhaweeyo meel walba la joogo tuulooyinka wal iman doona rag fara badan oo ma taqaana wato sheegi wax lagu baarahay dad official weeyay wada sharciga soo mariyay wada qeyninka ma taqaana u hirgeliyay dad la soo diray oo iska wareegay inaysan ahayn ogaadaan ma dardarmayna إن معناها أيضاً وحي سورة قلدون تا ونكو تحقلني نوال بدأك مدي وكي إماضي إن دادك هذي لغو تحقلي دادك الشقادة متغانا وددون وصفولين دون إنه كمد أهادان سيفا دادك هذي وغادا مركا أني ما إنتاس ما بسوكو ويا وحاجة لغينون كان كلي كفا نالك اللوغين دونا كلي وانصاحين دونا مركو انصاحيو وحان كرر جينينا كي اللي انتفاع صدو وضادك وحو نغضو وحو قبطو انو نغضو ان شاء الله كل قلن امان بارلمان هان غينو من فربضان اصاص عضان عيقان صدونا كل امان متغاناي اوصو بانديق دونا وهول نو باللابطين ان دادوينه لقاي بسن وحو البقو وناق بارلمان كد احديث كجرو وحبر الله مقرنا ان شاء الله انتاسو سمينار بالو سميي ودادوينه والو بانديقاي عود بيكا قيستين عود بيكا عشدين وحي الله وحي كهالين وانتح قلني مركي إن شاء الله أساسه وجبان تدوينه إن شاء الله.